dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay hakisay dhamaan duulimaadyada rakaabka ahaa ee tagi jiray gobolada dalka go'aankan oo la xiriirinayo diidmada shirkadaha diyaaradaha ee inay ciidamo ka dejiyaan deegaanka Raaskanbuuni ee maamulka Jubaland ayaa maanta jahwareer hor leh ka abuuray garoonka diyaaradaha ee Aden Cade ee magaalada Muqdisho maadaama ay halkaas ku xayiran yihiin rakaab far badan shirkadaha diyaaradaha ayaa ka cabsi qaba in diyaaradahooda la soo rido taas oo keentay inay diidan qaadista ciidamada lagaynayo Jubaland dawladda federaalka Soomaaliya oo arintani ka carootay ayaa go'aan ku gaartay in ay hakiso dhamaan duulimaadyadii tagi jiray gobolada dalka maamulka Jubaland ayaa dhawaan u digay shirkadaha diyaaradaha hadii ay ciidamo ku soo daabulaan maamulkooda iyadoo amar ku bixisay in aysan wax duulimaad ah ka degi karin garoonka Raaskanbuuni ma jirto ilaa hadda wax diyaarad rakaab sida oo ka dhooftay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kuwaasi oo ku sii jeeda gobolada dalka waxaa saacado badan halkaasi ku xayirnaa rakaab rabay inay u safraan gudaha dalka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ay isku hayaan maamulka Axmed Madobe ayaa ciidamo hor leh ku daabulayso deegaanada maamulka Jubaland iyadoo ku andacoonaysa in ciidankani uu qayb ka yahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab dawladda ayaa sidoo kale kala furfurid ku wadaa ciidanka maamulka Jubaland taasoo keentay in ay qaarkood ka soo goostaan Axmed Madobe kuwaasi oo si rasmi ah ciidanka xoogga dalka loogu diiwaangelinayay Maxamed Sheekh Cabdi Kaab Soomaali TV magaalada Muqdisho wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Soomaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee Kaab Soomaali TV haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeena.